يدوهم كبار لبانكا اللي بانا شرفت له وسلام انتين يدوهم كبار سلامي هاي حل بانا دوا سلام انتين هاو حل بانا عربو حل بانا دا دايا وكو سعبين لها يلنا كو خيلين هذو غلط واكو تايقر سماعي عربي حل بانا دا دايا حل بانا شرفت له وسلام انتين يعني إذا واحد ربي دور قدوم الرومان تنا سوقات لكن حلوان يقول ريا سوقات وحير الربعين تابتو وحير الربعين تابتو مانت أرتا قبل كبنادر تاريخ دي سعادة الوشي كي كلية وحن سوق هذا اللي بدر كون يسديتي قبل كمحالات السي هذا مستا وحالات السي كونسل deegan matala gobolka loo dhisay deegankaas oo jira oo si sharci ah loo dhisay dawladdi ka dambeeyay ayaa baabiyeen siyaasadaha loo baabiyeen inkastoo ku faraxsanaa laba madaxweyne oo iska dambeeyso Sheikh Shariif iyo Xasan Sheikh inay xoogaa gambadeen gobolka inay ku dhirtaan meesha laga rabo in madaxweyne farmaajo uu ku dhirado gobolka horta uu heliyo number 1 number 2 anaga xildhibaano golaha shacabka nahay saahibaan aad dad si qaran nahay deegaan kala duwan ka nimid interest guud oo Soomaaliya matelna kuwa gaarna waan qoseeyaan marka waa doodi karnaa campaign aan sameyn karnaa waa isku codey karnaa laakiin wax la isku aflagaadeeyaa ama wax la isku dibsado habeeraati ma jiraan meeshan annaga gobolka Banaadir waxaan aaminsanahay hadii aqal sare ay noqoto iyo hadii ay golaha shacabka noqoto matalaad nambarka ugu badan Soomaaliya inuu heli karo factis day daatan noqoto nooc kasta noqoto meel aan aadi maayo laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo Soomaadu ku dhan tahay oo hooyo oo sharaf iyo karaamo umada Soomaaliyeed u heysa dadka deegaankaana waxaan aaminsanahay inay yihiin dad nabadeed sida dhammaan dadka Soomaaliyeed ay yihiin horumar kasto oo magaalada gaartana waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay gaareen marka xildhibaanada dhibsanaya xalayt waxaan maqlay markaan campaign sameeyay xildhibaano campaign kale ku jira marka horta gobolka Banaadir yaa reer Hebel Warkin ha loo arkin ee tamayaal Soomaaliyeed ku way labo annaga markii aan campaign-kan bilaabaynay labo option aan ku tashanay labada option waxay ahaayeen labo option oo nabadeed wax colaada iyo wax dhibaato ma jirin option wuxuu ahaay inaan dhaqanka culimaadiinka dhalinyarada haweenka ganacsatada siyaasiinta aan shir la galno kadibna aan ka tashanno si gaar ah u soo tashanno haddii xataa nagu saamaxdo inaan bilaabno shirar gaara mudaharaadyo nabadeed rabshada maaha nabadeedna oo aan ku muujinaynaa inaan bilaabno laakiin waxaan door bidnay inaan baarlamaanka Soomaaliya asxaabteena ka buuxdo inaan campaign ka sameyno waxaan aaminsanahay maalinba waxaan kaloo aaminsanahay dad boona activist ah inay baarlamaanka ku jiraan oo aaminsan waxaan aaminsanahay waxaan idin ka rabnaa waxa waaye gobolka Banaadir aniga waxaan ku raacsanahay xildhibaanada soo jeediyay 13 sano tirin la siiyo waana cadeyn karaa sababta waa cadeyn karaa xildhibaanada sanada soo jeeda aniga ku raacsanahay waxaan rabnaa inaad nala shaqaysiin garab nagu siisiin haddii waxyaabo la tabanaan jiraan waa ka wada hadli karnaa campaign-ka cidda aan ka sameyno cod ka rabnaa waa adinka idinka aan ka rabnaa xildhibaanada la jooga waxaan rajaynaa sida aad gobolada waqooyi garabka loo siiyey xildhibaanada ka soo jeeda inaad garab noo sii doontiin weliba si gaar ah waxaan ugu hambalyeynaa sida garabka loo